فقارها أما قلها هاسا وها وحا سمد أما أستان واه دان يارني مدا إنك استو مرارك قاركيس أي لغم مارمان تهي إن لبدا قف أي وضا هاسا ويدا أهان أي نقضان كوا إسكود دادو أما با أي نقضان كران كوا إزداء لأك إنك استو مرارك قار أد أركي كرسيد أو ديال قورسان إياه قبدا أهد أغا داير هاتنا وحا ديف إيا نادر أه إن أد لكو لنزيد هواني قورسان إيساه أما با أقلا دحيا حرير ويل أهد أغا داير haddaba warbixinteena maanta waxa ay ku saabsan tahay haweeney 78 jir ah oo u dhalatay dalka Mareykanka lana ha sawdanimanka da'doodu ay aad uga yar tahay xitaa waxa ay ka yar yihiin kala bar marka loo fiiriyo sanadka ay jirto fanaanada caanka ah ee reer Mareykan ee lagu magacaabo Shirley ayaa shaac ka qaaday sababta ay u diiday in ay la hasawdo ama ay la sheekaysato ragga ay istaaleeg yihiin iyo sidoo kale sababaha ay ku dooratay haasawaha ragga aadka uga da'da yar fanaanadani ayaa sheegtay in ragga da'deeda oo kale ay yihiin kuwa mar hore dhintay amaba ka baqaya shukaansiga ama haasawaha gabar guul gaartay waxa ayna sheegtay in ragga da'da yaryari ay ka hesho jacayl wehel iyo dhiirigelin aanan xuduud lahayn saxaafadda iyo baraha bulshada ee caalamka ayaa fanaanadani ku amaanay sida geesinimada leh ee uga dhabaysay helitaanka nolol jacayl oo madax bannaan inkastoo dunida mararka qaarkiis dadku ay isku xiraan dhalinyarnimada iyo jacaylka laakiin qisada fanaanadani ayaa muujinaysa in jacaylku ka sarreeya dhammaan caadooyinka dunida ku mahadsanid daawadee ku xirnaanshaha bejkeena facebook ee cba tv fadlan muuqaalka like noo saar thank you kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.